dalal badan baynu gashanay dad badan runtii waxa ka mid ah Eritrea oo dad maalmahan maagmaagayeen Eritrea waxay aaminsan inay dawlad noqdeen hadaan Soomaaliya gacan qaban maalintii xornimada qaadanay 1960kii ilaa 1991kii markii state-ku burburay iyo dawladnimada Soomaaliya Eritrea waxba la tarayay wala caawiyay waxay koodanayaan rajo aan Soomaaliya ahaynba maanaan lahayn hadaan Soomaaliya jirina Eritrea ma jirteen aanu markii qofka Soomaaliga arkaan halku kaga yaalo waxa waad yaabaysa dabadeedna waxa la isbarbar dhigaya qofkii Bakaara madaficda la dhacayay iyo ka hadii biidankeeda leeyahay aaminsan inay Soomaalidu wax tartay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddidii af Soomaaliga wax weyn bay qabteen guddida sida goonjo yara taabtay markii hore Aadan Cabdulle Cismaan baa 1961 July guddidii ugu horeeyay sameeyay guddida waxaa gudoomiye u ahaa Muuse Galaal Yasin Ismaan Yuusuf Keenadiid baa ku jiray waxaa ku jiray Shire Jaa waxaa ku jiray rag badan oo aad u qiimo badan baa ku jiray waa tii dadku dowladaha dimuqraadiga ah waadiga arkay oo doodooda badan sidii loo doodayay marba dhinac looga eegayay ayaa waxa yimi xilligii inqilaabkii golihii sare ee kacaanku hirgelinta afka Soomaaliga baryo kumay hirgelin waxay ku hirgeliyeen xoog iyo awaamir waxay sameeyeen 1971kii Janaayo ayay sameeyeen guddidii ugu horeeyay oo Sharif Saalax Maxamed Cali gudoomiye ka ahaa xubnihii horena ay ku wada jiraan Cismaan Yuusuf Keenadiid Kadare Muuse Galaal Shire Jaamac Xirsi Magan tiimkii oo dhamee ku wada jiraan 1972 ayaa lagu dhawaaqay afka Soomaaligu inuu qoran yahay 1973 2020kii January-na halkan sida Goonjo sheegay madaxweyne ku xigeenkii General Ismaaciil Cali Abukar baa ku dhawaaqay wargeyskii ugu horeeyay ee af Soomaali lagu qoro taariikhdaas ayaynu leenahay oo aynu u soo marnay qoraalka iyo afka iyo farta waxa laga faa'iiday midnimada koow waxa ka afarta iyo qoraalka dadku af Ingiriisi kuma wada hadlayn af Talyaaniga kuma wada hadlayn mana wada qorayn boqolkiiba shan wax ka yar ayaa dadka wax akhriyay waxna qorayay markii af Soomaaliga la qoray sida ku qoran dhammaan bugaagta la qoray laga qoray waxqabadkii dawladdii Soomaaliya boqolkiiba 80 ayay wax akhris qoristu tagtay from 5% to 80% ayay kacday taasi waxay kaloo taasi waa taariikhda hore maantadan waxa dhalinyaradu isku afgartaan ka Norway jooga iyo ka Mareykan jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Yemen jooga carabiga wax ku qoraa intuba waxay ku wada communicate gareeyaan ku wada hadlaan isu qoraan waa af Soomaali dunta Soomaali ay kala furfuri weydeena waa afka iyo qoraalkiisa nation umadna waxa qaabeeya ee isu haya ee koow ka ah inay qowmiyad tahay waa luqadda inta kale oo dhami waa bonus laakiin Soomaalidu inta kale oo dhan bay ku darsatay luqaddii midabkii diintii dhulkii juqraafigii qaab dhismeedkii wixii oo dhan waa alxamdulillaahi wax ilaahay loogu noqo waana sababta ay u burburi weyday xabagta isu haysa shacabka Soomaaliyeed inta qurbaha tagtay way aragtay gabadha Soomaaliyeed caruurteeda kuma aaminto qof ajnabi ah laakiin gabadha kale ee Soomaaliyeed xitaa hadaanay daris ahayn iyada caruurta iskuulka uga soo saarta dadka safra ee safarada gala ama diyaarad raacay ama markab raacay ama baabuur raacay dadka baabuurka saaran ama diyaaradda saaran waxa ku ehel ah qofka Soomaaliga ehelnimadiisana waxa ka uu ka ah afka ku wada hadlaysa waxaan rabnaa inaan qirno qoweyno oo xoojino afkeenna waa isirkeenna isirnimadeenna iyo afkinimadeennuna wayna weynaato aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxda ka soo qayb gashay kooxdii hubalada waaberiyeyna madadaalisay barnaamijka agaasinka
wargeysyada iyo qoraalada oo agaasimay Faraax, agaasimay ka tahay iyo tiimkeeda iyo wadayaasha gabayriya. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin caweys wanaagsan buu ahaa sanadkan sanadka ku xigana. Waxaan afka Soomaaliga iyo wargeysyadaba u rajaynayaa guul dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada, sekretarada iyo marti sharaftana. Marka la salaamayo, su'aal badan baynu gashanay dad badan runtii. Waxaa ka mid ah ereterida oo dad maalmahan maagmaagayeen. Ereteridu waxay aaminsan yihiin inaanay dowlad noqdeen haddaan Soomaaliya gacan qaban. Maalinteenu xornimada qaadanay 1960-kii ilaa 1991-kii markii state-ku burburay iyo dowladnimada Soomaaliya, ereterida waxba la tarayay, waa la caawiyay. Waxay ku oranayaan rajo aan Soomaaliya ahaynba maanaan lahayn. Haddaan Soomaaliya jirina, ereteriya ma jirteen. Yani markii qofka Soomaaliga arkaan halkuu kaga yaallo, waxaad yaabaysaa. Dabadeedna waxaa la isbarbar dhigayaa qofkii bakaaraha madaaficda la dhacayay iyo ka haddii biidankeeda leeyahay aaminsan inay Soomaalida wax tartay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddidii af Soomaaliga. Wax weyn bay qabteen. Guddida sidaa goonjo yara taataabtay. Markii hore Aadan Cabdulle Cismaan baa 1961-kii July guddidii ugu horeeyay sameeyay. Guddida waxaa gudoomiye u ahaa Muuse Galaal, Yaasin Cismaan Yuusuf Keenadiid baa ku jiray, waxaa ku jiray Shire Jaac, waxaa ku jiray rag badan oo aad u qiimo badan baa ku jiray. Waa tii dadku dowladaha dimuqraadiga ahi waa adiga arkay oo doodooda badan sidii loo doodayay marba dhinac looga eegayay ayaa waxaa yimi xilligii inqilaabkii. Golihii sare ee kacaanku hirgelinta afka Soomaaliga baryo kumay hirgelin, waxay ku hirgeliyeen xoog iyo awaamir. Waxay sameeyeen 1971-kii Janaayo ayay sameeyeen guddidii ugu horeeyay oo Sharif Saalax Maxamed Cali gudoomiye ka ahaa. Xubnihii horena ay ku wada jiraan Cismaan Yuusuf Keenadiid, Kadare, Muuse Galaal, Shire Jaamac, Xirsi Magan, tiimkii oo dhammay ku wada jiraan. 1972-dii ayaa lagu dhawaaqay afka Soomaaligu inuu qoran yahay. 1973-dii 22-kii Januaryna halkan sida Goonjo sheegay madaxweyne ku-xigeenkii General Ismaaciil Cali Abukar baa ku dhawaaqay wargeyskii ugu horeeyey ee af Soomaali lagu qoro. Taariikhdaas ayaynu leenahay oo aynu u soo marnay qoraalka iyo afka iyo farta. Waxaa laga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday midnimada kow waxa ka afarta iyo qoraalka. Dadku af Ingiriisi kuma wada hadlayn, af Talyaanina kuma wada hadlayn, mana wada qorayn. 500 wax ka yar ayaa dadka wax akhriyayay, waxna qorayay. Markii af Soomaaliga la qoray, sida ku qoran dhammaan bugaagta la qoray, laga qoray waxqabadkii dowladdii Soomaaliya, 80% ayay wax akhris qoristu tagtay. From 5% to 80% ayay kacday. Taasi waxay kaloo, taasi waa taariikhda hore. Maantadan waxa dhalinyaradu isku afgartaan. Ka Norway jooga, iyo ka Mareykan jooga, iyo ka Kenya jooga, iyo ka Yemen jooga, carabiga wax ku qoraa. Intuba waxay ku wada communicate gareeyaan, ku wada hadlaan. Isu qoraan waa af Soomaali. Dunta Soomaali ay kala furfuri weydeena waa afka iyo qoraalkiisa. Nation umadna waxa qaabeeya ee isu haya ee kowka ah inay qowmiyad tahay waa luqadda. Waa luqadda. Inta kale oo dhami waa bonus. Laakiin Soomaalidu inta kale oo dhan bay ku darsata. Luqaddii, midabkii, diintii, dhulkii, juqraafigii, qaab dhismeedkii, wixii oo dhan. Waa alxamdulillaahi wax ilaahay loogu noqo. Waana sababta ay u burburi weyday xabagta isu haysa shacabka Soomaaliyeed. Inta qurbaha tagtay way aragtay gabadha Soomaaliyeed caruurteeda kuma aaminto qof ajnabi ah. Laakiin gabadha kale ee Soomaaliyeed xitaa hadaanay daris ahayn iyada caruurta iskuulka uga soo saartay. Dadka safra ee safarada gala ama diyaarad raacay ama markab raacay ama baabuur raacay, dadka baabuurka saaran ama diyaaradda saaran waxaa ku ehel ah qofka Soomaaliga. Ehelnimadiisana waxaa kow ka ah afka ku wada hadlaysa. Waxaan rabnaa inaan qirno
قوينو وحوجينو أفكينه أفكينو وإسركينه أفكينو وإسركينه إسر نمدين يا أفكين نمدين ونويني ويناتو عادي أدب نقول هذا علني يا مرة بعد يا مصر ضحاد ما ضحاد كسوق يبقى شيء كوحدي هو بلده وبرية هنا بدأ دالسي برنامج كعاسين ك ورجيسية ده يقرأ لذا ويعاسم يفرح يعاسم كتهي يتيم كذا يوضع ياشا قويه أدب نقول هذا علني وما هاد سنتين عويس ونعكسن بوها سنة كان سنة ككل حجنا وحنفك الصومالية يورجيسية ده بورشين يا قول لما نقولها وسير هذا حلب عن هذا ست هذا مرتشرفتنا مركلا السلام عليكم.